bismillaahiraxmaaniraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa youtubekeena nuxurka wararka waxa aad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona axmed cabdikaariye qoorqoor oo dhisaya siyaasi madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo aanan ahayn haddaba qoorqoorma waxa uu doonayaa inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya afarta sane ee soo socota xog qarsoodiya warrintaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu alle raalli ka noqdo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa beelaha banaadiriga ah ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble dalab horle ayay hor dhigeen haddaba arrintaasi waxa ay tahay ayaan mar kale idiin soo gudbin doonaa qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaa haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato youtubekeena nuxurka wararka waxaan kaa dalbanaynaa in youtubeka subscribe inuu saarto muuqaalkana like aad inuu saarto asxaabtaadana aad u sheer garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelanno waa hagag haddii aynu ku bilowno axmed cabdikaariye qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa warar la helayo waxa ay tilmaamayaan in haatan isagu uu doonayo inuu sameeyo isbahaysi gaar ah oo siyaasiyiin isagu uu ku jiro ay iyagu markaa doonayaan in halkaasi ay ku midoobaan waxaa sii xoogeysanaya wararka la xiriira damaca siyaasadeed ee heer federaal ee madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor ninkan oo siyaasiyiin fara badan ay damac markaa ay ka qabeen inuu dhisi doono sanadkan dan ama sidoo kale qabiil midna sidoo kale ma noqon doonto waxaana sidoo kale hadda lasoo tabinayaa inuu isi soo taagayo isaguna sidoo kale u wato shaati gaar ahi hogaamiyahan oo madax sidoo kale u ah koox siyaasadeed loo yaqaan waayo arag ayaa sidoo kale waxaa isagu qaar badan oo ka mid ah ay sidoo kale kuraas ka soo heleen waxaana sidoo kale lasoo werinayaa inuu heshiis daneed markaa la gaaray shaqhsiyaad badan oo kuraas u soo doontay deegaanada maamulka galmudug maamulkan oo ka dhisan bartamaha soomaaliya ayaa waxa uu leeyahay 8 senator waxauna sidoo kale uu leeyahay 37 xubnood oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya sanadkan kursi ujeedo la-aan sidoo kale ma bixin doono qoorqoor haddii uu bixiyana waxaa sidoo kale haatan markaa isagu uu dareemayaa culays siyaasadeed sidaasi waxaa markaa laga soo xigtay xubno sarsare oo axmed cabdikaariye qoorqoor saaxiibo dhowlaahi ilaa iyo hadda maamulka galmudug waxa uu qabtay doorashada 8 senator oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo 8 xubnood oo ka tirsan aqalka hoose inkastoo ay jiraan musharaxiin markaa iyagu ku daaban dadka kuraastaasi soo qaatay ama sidoo kale qaar lacagu ka bixiyey haddana waxaa dhuusama reer taalla dood la yidhaahdo damaca qoorqoor maxaa sidoo kale ka quseeya maxaase sidoo kale laga wada yeelan karaa xubno ka tirsan kooxda waaye arag ee axmed cabdikaariye qoorqoor markaa uu ka mid yahay oo lala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay sidoo kale iyagu si aan leexleex lahayn qoorqoor uu damac aad xooggan ugu jiro bilo ka hor ayay sidoo kale arrintan sidoo kale u soo shaacbaxday balse hadda 3 asbuuc ee lasoo dhaafay mar kale ayuu axmed cabdikaariye qoorqoor dib markaa isagu dantiisa u yagleelay waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inay jiraan kuraas isagu sidoo kale uu ka bixiyey lacago diiwaangelinta ah iyo kuwo kale ee musharaxiinta midda ergada ama sidoo kale midda baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka soomaaliya mar hore ayaa waxaa jirtay dood ahayd in markaa kuraasta qaar lacagtooda maxamed cabdulaahi farmaajo uu bixinayo taasoo sidoo kale lasoo marsiin jiray axmed cabdikaariye qoorqoor balse hadda ayaa waxaa markaa soo baxday jiritaanka dhowr kursi oo isagu sidoo kale si toos ah waatan u doonayo inuu u maalgeliyo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in kaalmo maaliyadeed ay siiyeen dhowr qof oo saaxiibo la ah oo iyagu sidoo kale kuraastaasi doonayay maamul goboleedada kalena sidoo kale kuraas ka qaadanaya kooxdiisa ayaana weli sidoo kale waxa ay kala qiixi la-yihiin inuu doonayo madaxweyne ama sidoo kale inuu doonayo midda ra-iisul wasaaraha oo damiciisu haatan markaa intaas uu la eg yahay laakiin waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen inuu jiro damac aad xooggan axmed cabdikaariye qoorqoor ayay wararku tilmaamayaan inuu damacsan yahay inuu markaa isagu u helo xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya afarta sane ee soo socota si markaa isagu uu u doonayo in maxamed cabdulaahi farmaajo meesha looga saaro maadaama maxamed cabdulaahi farmaajo uu arko mid markaa isagu caqabad weyn ku noqon kara haddii uu markaa damco xilka ra-iisul wasaaraha axmed cabdikaariye qoorqoor iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa labadooda haatan waxay yihiin kuwo saaxiibo dhow ah waxaana sidoo kale haatan labadoodu ay isla boobayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya axmed cabdikaariye qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaana sidoo kale waxa uu yahay wakiilka madaxweyne farmaajo ee markaa doorashooyinka maamulka galmudug loogu talagalay inuu boobo waxauna sidoo kale
saacadii la soo dhaafay maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka qaadanayay lacag aad u tiro badan oo uu sidoo kale ku sheegay inay yihiin kuwa markaa isagoo ku qiimeyn doona xaaladda adag ee haatan wajaysa deegaanada maamulka galmudug iyo sidoo kale midda doorasho ee magaalada dhuusamareeb ka socota. Magaalada dhuusamareeb iyo xarunta dowlad goboleedka galmudug ayaa waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya, waxaana sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi ka socday dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ay sameynayaan musharaxiinta kuraasta magaalada dhuusamareeb u doontay iyo kuwa kale, iyagu sidoo kale doonaya inay helaan kuraas ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. Intaan ognahay wuxuu qiimeyn doonaa xaaladda, waxaa dhexdeena yaala abaabul dhaqaale iyo mid kuraas, ma jirto sabab uu sidoo kale ugu shaqeeyo dad uu isagu sidoo kale fursad ka badan yahay, waxaa wax lagu qaybinayaa, maxaa wada yeelan karnaa, qofna ma aamini karnaa, taas ayuu sidoo kale waxa uu codsanayaa ujeedkeeda, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada markaa kooxda waaye arag ee axmed cabdikaari qoorqoor markaa uu ku jiro. Mogaamiyaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo saaxiibkiis maxamed cabdullaahi farmaajo isma diidana, laakiin dooda ayaa sidoo kale dad fara badan ay qabaan dib waxay u dhigtay dib u doorashada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo si weyn, markaa isagu inuusan u dhegaysanaynin axmed cabdikaari qoorqoor. haddii axmed cabdikaari qoorqoor uu sidoo kale u dhiso qof musharax ah, waxa uu sidoo kale u dhisayaa maxamed cabdullaahi farmaajo. haddii uu sidoo kale isagu uu markaa weli leeyahay fursad aad u xoogan, iyadoo sidoo kale dantu ay markaa ku qasbi doonto inuu helo kursiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya. sideedaba waa dan haddii uu qoorqoor dhiso musharax ay isku sidoo kale dheer yihiin, wuxuu sidoo kale ka faa'idayaa, ayuu ku dooday mid ka mid a saaxiibadiisa oo aaminsan in qoorqoor haddii uu sidoo kale musharax kale dhisayo uu farmaajo markaa aadi doono. hogaamiyaha maamulka galmudug sanad ka hor waxa uu sidoo kale isagu ku xoogganaa oo galaangal baahsan uu ku lahaa siyaasad beeleedka dhexdiisa ah, laakiin dhammaan kooxdani ayaa hadda dagaalka bannaanka markaa u soo baxday, waxayna sidoo kale iyagu ay taagan yihiin bannaanka. sababta ayaana sidoo kale loo arkaa in xubnaha qaar la fahmay damacii, qaarna kuwa markaa iyagu ay yihiin kuwo raadsanaya kuraas xildhibaano oo keliya. dhowr kulan oo la rabay in axmed cabdikaari qoorqoor looga dhaadhacsiiyo inuu sidoo kale dhiso qof reerkiisa ah ayaa dhicisoobay. dadka qaar ayaana sidoo kale waxay aaminsan yihiin xubnaha ku cadaadinaya inuu dhiso in markaa ay yihiin kuwo maxamed cabdullaahi farmaajo aad markaa mucaarad uga ahi. haddii uusan sanadkan yeelan damac federaal ah oo uusan sidoo kale laacin kursiga weyn, ma wuxuu hubaa inuu 2026 uu heli doono fursadan oo kale qoorqoor? ama waa uu is sharixi doonaa, ama waa uu sidoo kale iska saa saarayaa dad uu sidoo kale u goyn karo ra-iisul wasaaraha, ayuu sidoo kale yidhi mid ka mid a la taliyaasha madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor. soo labakacleynta damaca madaxweynaha maamulka galmudug ayaa tareenka sidoo kale ka sii tuureysa xubno fara badan oo ay sidoo kale isku dher yihiin oo uu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynaha haatan markaa iyagu doonaya qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay mid ka mid a saaxiibada ugu dhoweeya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo, waxaana sidoo kale saacadii lasoo dhaafay xaaladiisa siyaasadeed ay ahayd mid markaa damacad u xoogan uu ku jiro. qoorqoor ayaana wararku waxay tilmaamayaan inuu sidoo kale uu doonayo inuu dhiso musharax farmaajo, haddii kaas u waayana mid kale uu dhiso si markaa isagu u helo xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya 4 sano ee soo socotana hawiya markaa isagu ku matalo xilkaasi. ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay doorashada kulaasta beeraha banaadiriga ah la yeeshay odayaasha dhaqanka beelahani. ra-iisul wasaare maxamed xuseen raable ayaa ku ergeliyey beelaha banaadiriga inuusan doonaynin in la dulmiyo kuraastooda, waxauna sidoo kale uu xusay in sharciga lala tiigsan doono cid walba oo faragelisa kuraasta beelaha banaadiriga ahi. ra-iisul wasaare maxamed xuseen raable ayaa ku buuriyey waxgaradka uu la kulmay inay sidoo kale iyagu isu soo xushaan kuwa sidoo kale mateli kara, waxauna sidoo kale isagu uu ka dhawaajiyey inuusan wadan musharax gaar ah, taas oo sidoo kale meesha ka saaraysa shaki aad u xoogan oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhankiisa laga muujinayey. maxamed xuseen raable ayaa sidoo kale tilmaamay in dhowaan la gudageli doono tababarada la siinayo ergada doorashada ee ka qaybgelaysa, isagoo sidoo kale ka dalbaday beelaha banaadiriga ah inay dedejiyaan doorashada kuraastooda ay ku leeyihiin aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. beelaha banaadiriga ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa iyagu sidoo kale ay ka soo yeeraysay cabashooyin, taasoo sidoo kale la xiriirta boob ay madaxtooyada sidoo kale la damacsan tahay kuraasta beelahaas, waxaana sidoo kale weli aanan bilaaban doorashada banaadiriga ah sababa la xiriira in fila soomaaliya ay wadato
xubno si gaar ah sidoo kale ula shaqeeya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo, taas oo sidoo kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ballan uu ku qaaday in uu markaa isagu wax ka qaban doono. kulanka ay yeesheen ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo beelaha banaadirka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. amnigeedu markaa uu mid aad looga deerinayay, inkastoo doorashada xildhibaanada beelaha banaadiriga wararku ay tilmaamayaan lagu qaban doono gudaha xerada afisiyoni ee ku taala garoonka diyaaradaha ee aadan cabdul cusmaan aadan cadde. halkaas ayaana sidoo kale lagu dooran doonaa xildhibaanada banaadiriga ah ee 4 sano ee soo socota ka mid noqon doonta baarlamaanka federaalka soomaaliya. waad ku mahadsantay daawashada muuqaalkan. haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato youtubekana nuxurka wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in youtubeka subscribe inoo saarto muuqaalkana, like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u sheergareyso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamidan u yeelan oona ku mahadsantahay daawashadaada.